بانك دحي سومالي لان ايا صرف لياشا دقنين ودري مركلة وريهنا فيصل فيفا هيا مغالد هرقيسة كسو ورميا كلن كان لبا جيسود كو حميد كقبسو مي حرونتا بانك دحي سومالي لان ايا حميد ودحي مسولين تي مدح دا بانك دحي سومالي لان يسودو كلم مدح دا اروكا ايكوبو بين صرف لياشا سومالي لان الوسو قابيو ودجير كاسو لوغو فلانقين ياريمو لحيدي دادان كسرف كي يسودو كلم كورو قادي دا لعاك تشيلن كسومالي لان وكلن كان وحاو غورين تي بك برخد أحمد أوفي وكدوميها أوروكا صرف لياشي ودجر سومالي لان وحاي فرحادة مانتين عن البانك دحي يأوروكا صرف لياشي سومالي لان إن ألكن يسوي مادان إن أكو فرح سنة هاي يسوقه قامين يو أقاسمها قودة بانك دحي إن مانتا وحارنتي سوق دي سومالي لان سوين لو قدرين من يعدق على حان إن ريد كي بانك دحي يكي سوقه وإسلا تشانق عادي taaso ururka sarflayaasha iyo banka dhexe muddo ay ka soo wada shaqeynayeen sida bulshada reer Soomaaliland ay ugu dhayn ay uga haqabtiri lahaayeen in dollar sida uu heli lahaayeen alxamdulillaah ilaahay bay mahadigeen u sugnatay banka dhexana waxaan uga mahadcelinayaa runtii sida mug iyo miisaan kale ay mar walba in suuqa noogala shaqeeyaan in xaalad kasto iyo wax iyo wax kasto oo jira aan dhamaan ururka sarflayaasha Soomaaliland waxaan uga digayaa aan uga digayaa inay sameeyaan reedka banka waxaan ahayn ay dabaqaan cidii ka hortimaada hadhowto inaanu liisan helin aan waxaan kala doonayaa inaan dadweynaha u sheego reer Soomaaliland maanta ninka dollar haysta iyo ninka shilin Soomaaliland haysta in kala nasiib badayeen ninka maanta shilinka Soomaaliland haysta inuu ka nasiib badayeen ka dollarka haysta shilinki Soomaaliland inuu maanta noqday mid runtii qiimo leh dollar kina oo hoos u dhacay taasina noqoto bulshada Soomaali ninka maanta cash Soomaaliland haysta uu noqdo ninka maanta isagu macaashay dhankiisa waxa isagu goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee banka dhexe ee Soomaaliland Maxamed Qasim oo si aad ugu noqonaysay miimada garanade ka baanahan ka saaran ilaalinta lacagta shilinka Soomaaliland iyo sidoo kale isku bedelka lacagaha waxaanu risidan ay tahay ahad annagoo ah banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan idin ku soo gudbinaynaa wargelin iyo digniin taasoo ah madama banka dhexe uu yahay hay'ad u xil saaran isku sarifka lacagaha qalaad awoodna u leh inuu jaangooyo reedka sarifka waxaynu maanta soo saarnay wargelintan aan ku horreysiinayo ah in beryahanba aan ku hoolanay in qaabkeenu u dejin lahayn suuqa sarifka ee jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo reydku ahaa oo banka inuu ku ilaaliyo lacagtan 8,500 si shilinkeena Soomaaliland uu qiimo fiican u yeesho sida laaj ligeedo alxamdulillaah waynu ku guuleysanay waayo maantu 8,700 reydka aynu soo dejinay aynu suuqa ku jaangoynay sida laaj ligeedo waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka dhibta ku haya ama culayska ku haya sarifka ee ah qaar ka mid ah ganacsatadu ama meheradaha oo sameeya in sarifkii inta uu u jaankooyay banka in aanan ahayn dadku u xisaabinay taasoo keenaysa qalqal ama nidaam xumo xagga sarifka waajibna inagu tahay inaanu ka soo saarno go'aan adag waxaa kaloo taa dheer qaar ka mid ah sariflayaasha sarifa lacagaha inay iyaguna ay sameeyeen qalad taa la mid ah oo ah in suuq madow ay ku sarifaan lacagii waxaan leenahay u dhagan nuglaada digniintan aan idiin soo jeedinayn waxa weeyaan ganacsadaha lagu arkay isagoo si qaldan ama sarif ka duwan sarifka uu banka jaangooyay isticmaalaya meheradaynu doontaha ahaato
إن تلابا أدك أو شرعي وافقسان لغا قادي دون قولادة صرف لياشا يوغونا سوق مدو استعمالا وان كورهينا قدنا وين وحرسان قولادة أسنا وحينو لان هاي ورداد جوجين ويدان وددا قلدان اعد استعمال ايسان اعد كو صرف ايسان صرف اونان جانجوين بانك aad ka talaabsanaysaan qaabka siyaasadeed oo banka u dajiye lacagta sarifka ee kor loogu qaaday shilinka Soomaaliland qofkii lagu arkaa ee sarif la ah waa balan in liisanka laga la noqonay wadarkaysan waxa ay la fadhiya oo saaka aan shir wada yeelanay oo bariyaha banka wada shaqeynaynay ururka sariflayaasha ee wada jir qofkii ku arkaan sarif qaldan oo uunan goyn bank isticmaalaya inayna la soo wadaagaan innagoo u sameeynay call center ama xarun heegan ugu jirta inay warbixintooda dhageystaan waydiin doona cadeymihii iyo nidaamkii loogu sarifay insha Allah hadda taa nagala shaqeysaan insha Allah waynu wada guuleysaan.